ama koowaad isada quruxda badan oo barnaamijkaaga aad liin soo dhaweysay waana kaaga mahad celinayaa abuu muuqaalkaas horta wuxuu ku baahay maxaa la dhahaa gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada maqalka codkaasi dhegihiina soo gaaraya waa Maryan oo qaraabo dhow la ah canabka weyn. Maryan ayaa waxay daaha ka rogaysaa maanta muuqaalka baraha bulshada ku faafay cidda ku faafisay sida canabka weyn faraheeda uga soo baxay qofka duubay iyo weliba xaqiiqooyin kale oo fara badan. Ku soo dhawaada mar kale iyo Goodwayne Touring Bike. Waa mahadsan tahay marka koowaad isada quruxda badan oo barnaamijkaaga aad liin soo dhaweysay waana kaaga mahad celinayaa abuu muuqaalkaas horta wuxuu ku baahay maxaa la dhahaa gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay taleefonka canigu ku jirkoodii muuqaalkaas cidna ma ogeyn ayada aana ka ahayn baas weerkana qofa ayada ahayn aqoonin ma fahamti ayaan taadhana yiraadinaysa si ay ku bixiso laakiin mays u suurtagal laakiin ayaan dhaweyd adeweygii hor lasoo dhaafay muuqaalka heshay ayadana mooye qof kale baas weerkaasna aqoonin marka nimankay u dhiibtay maalin kastoo noo soo cagajuglaa jiray oo yacni canab soo wici jiray waxay xataa soo weydiistay lacag $500 gaaraysa oo ku dhaheen muuqaalka xataa usoo direen dhaheen muuqaalkaasa kaahayna ma fahanti. Sahr oo aan weydiinay qolyaha muuqaalka haya una hanjabay mar walba inay taqaano meesha ay joogaan iyo in kale waxa ay ku jawaabtay marka nimankana waxay noogu sheekeen inay joogaan South Africa waxa ogaanay laakiin inaysan joogin South Africa joogaan Kenya nala joogaan presenti marka nimankaas waa niman aad u akhlaaq daran oo gabdhaha video ay ku sheekeen ka haya dadka u suurtagaliya markasta u geeya ayaga ma helaan laakiin dadka u geeya. Waatan mar kale Sahra oo ka jawaabaysa sida uu muuqaalkan ku gaaray baraha bulshada cidda gaarsiisay qofka duubay iyo waliba mobile-ka canab queen sida uu faraha uga baxay iyo waxa ay ku xaqiijinaysaa intaba. Waatan Sahra oo ka jawaabaysa jikarna ayada kumbis ahays ma fahimti muuqaalka oo maxaa la dhahaa hadana ka garanaysay baas weerka queen taleefankeeda cidna ma garanayn oo ayada ka ahayn ma garatay marka ayadana wacnay wadankana way ka tagtay taleefonkeedii way dansatay yaa kaloo bixi kara ayada mooye cid kale mana la garanayn taleefankaas baas weerkiisa. Sahro ayaa waxa ay sheegtay muuqaalkii canab queen laga sameeyey inuu qolyaman xayaal oo faraha u galay kadibna ay la soo xiriireen ayagoo kala soo xiriiraya Facebook-ga ayaa waxa ay weydiisteen lacag si ay muuqaalkaasi u tirtiraan. Waatan Sahro oo noo sharaxaysa. Horta weygii hore dhan nafta u keeneen ma fahimti weygii hore dhan wayna soo wacayaan wayna hanjabayaan intii muuqaalka isa soo dirin way hanjabayeen oo keliya waxayna naga soo hadleen facebook-ga kala soo xiriiri jireen markasta kasoo wici jireen markii dambe hal muuqaal bay soo direen oo laakiin screenshot bisay kasoo qaadeen oo wejigeeda bisay soo direen markaasa waxay dhaheen muuqaalkaasa kaahayna waxaan u baahanana lacag gaaraysa $500 ayadana lacagtii waxay tiri hadda ha dirina lacagta waa adiin siinaya hadda waxba yaala samaynina lacagtii ay raadisay ayadana ilaan qof bin aadan waa $500 lacagta uma ahan. Sahr oo ka jawaabaysa qofka mobile-ka canab queen muuqaalkaas ka bixiyay una gacan geliyay manaxyaasha magaciisa inay noo sheegi kartay in kale ayaa waxay tiri abuu horta magaceeda waxba noo soo kordhimaysa haddaa sheegna iyo haddaa qarina maba fahanti laakiin hadda anaga magaceeda marabo inaa meeshaan ka sheego yaa laakiin si gooni waa kugu sheegi karaa laakiin hadda marabi inaa ka sheego inta.